hajrada uu mahadsan yahay haddaba iyadoo maanta lagu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada soomaaliya waxaa ka mid ah xubnaha golahaas wasiirada kasoo dhex muuqday sheekh mukhtaar ruubu cali oo mansuur oo muddo sannadaha u xirnaa dowladda federaalka soomaaliya kadib markii laga soo xiray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay haddaba dadka markay arkeen in mukhtaar ruubu liiska uu kasoo muuqday dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sida dowladdii hore ula dhaqantay iyo dowladdan xilligan xilka sare uu magacowday golaha wasiirada cusub ee soomaaliya waxaa maanta kasoo muuqday sheekh mukhtaar ruubu cali oo mansuur oo muddo ku xirnaa habar khadiija oo ku taala degmada shibis ee gobolka banaadir oo ah xarunta hay-adda nabadsugidda soomaaliya islamarkaana dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo kasoo xirtay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay xilli uu tartamaya madaxweyne maamulka koonfur galbeed soomaaliya dowladdii hore ee madaxweyne farmaajo ayaa sanadkii 2018 bishii diseembar 13-keedii waxay weerar ku qaaday goob uu ku sugnaa sheekh mukhtaar ruubu cali oo mansuur waxayna weerar ku qaaday sheekh mukhtaar iyo sidoo kale askar uu watay xilli uu ahaa musharax ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya intaa kadib oo mansuur wuxuu ahaa xabsi guri ku jira meel aan ka fogeyn habar khadiija oo ku taala degmada shibis ee gobolka banaadir oo ah xarunta hay-adda nabadsugidda soomaaliya ilmuddo ah lama hay noloshiisa iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay iyo qaabka dowladda soomaaliya u maareyso noloshiisa si yeeshee hadda markii la gaaray ololaha ayaa waxaa leelay xoga la xiriira in uu mansuur uu ahaa qof ku xanuunsanaya xabsiga uu ku xiran yahay markii laga guuleystay madaxweyne farmaajo waxaa sawiro lagu soo bandhigay baraha bulshada taas oo muujinaysa in uu mansuur uu yahay shaqsi ku xiran habar khadiija oo ah xarunta taleyska hay-adda nabadsugidda soomaaliya intaa kadib waxaa suurto gashay in ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo sidoo kale dadka aada ugu dhawaa sheekh mukhtaar ruubu oo mansuur inay booqan karaan islamarkaana ay fursad u heli karaan oo mansuur oo muddo sannadaha ku xirnaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya musharaxii maxbuuska noqday ayaa hadda ka mid noqday xubnaha golaha wasiirada soomaaliya ee soo xushaaray wasiiraha soomaaliya xamse cabdi bare taas oo xilligan la filayo inuu wax badan ka bedeli doono shaqada culus ee loo magacaabay sheekh mukhtaar ruubu cali oo mansuur wuxuu aada uga soo horjeedaa maamulka cabdicaziz lafdagarin hogaamiye ee koonfur galbeed soomaaliya wuxuuna ka mid ahaa markii la xiraya shaqsiyaadka aada ugu firfircoon inuu ka mid noqon karo xubnaha sare ee ku guuleysan kara madaxweynaha maamulkaasi dadka koonfur galbeed soomaaliya si weyn ayay u taageersan yihiin mukhtaar ruubu cali oo mansuur horey isaga baxay shabaab islamarkaana dowladda federaalka soomaaliya ee xaqiijisay 15-kii Agoosto sanadkii 2017 inay cafisu fidisay dowladdii farmaajo xilligaasi qoraal kasoo baxay waxay sheegtay inay cafisay sheekh mukhtaar ruubu oo mansuur uu xaqiijiyay inuu isaga baxay fikirkii uu ka aaminsanaa al-shabaab dowladdan xilligaasi ay sheegtay inay soo dhaweyneyso qof kasta oo ka baxa al-shabaab waa sida lagu sheegay qoraal xilligaasi lagu daabacay wasaaradda rafafinta soomaaliya mukhtaar oo lagu cadaadiyey siyaasadiisa kadib markii dowladdu xornimo siisay baasaboor dibaddaana la siiyey dhiigna u shubay dad ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho ugu weynaa qaraxii soobe ayaa markii uu hammi ka yeeshay siyaasadda koonfur galbeed soomaaliya waxaa lagu cadaadiyey taageerada uu ka haysto shacabka koonfur galbeed soomaaliya musharaxii maxbuuska isku bedelay ayaa hadda noqonaya wasiir cusub oo toos uga soo baxa xabsiga xafiiskiisana fadhiista xilkana la wareega shaqsiyaadka kasoo jeeda koonfur galbeed soomaaliya si aadana u taageera lafta gareen iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo siday u arkaan in loo magacaabo wasiir sheekh mukhtaar ruubu cali oo mansuur muxuuse wajahi doonaa madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicaziz lafta gareen